Jamal is to say, Jay Muruk Miration, Payasan, Tosan, Wasila Kenya Shaka, the Lair, Rebel Muruk, and Tuhan Karam, and Ajay Nogabai. Waa erayada masraxiyadeed ee galmudugta maanta dhismeysa waxa se ku maldahan meerayaal siyaasadeed oo mugweyni iyo mucjisooyin ba xambaarsan dhan waa ahlu sunna oo maleeyneysa xisaab mugle dhanna waa dawladda oo isisiinaysa milkiyadda oo dhan dhinac waa mucaaradka dawladda oo eeganaya meel ay ka miistaan miisaankooda meelina waa madaxda dhaqanka ee deegaanka oo muraayada ka dhex arkaya qolooyin kursiga kula mataansan magac ahaan oo loo adeegsan karaya midigaysiga danaha midabada badan ee ka dhex muuqanaya galmudugta maanta dhismeysa. Afar sano kadib waa madal loo maraya marinkii hore u eg balse ka milkiyad ballaaran ka mashquul badan kana maarayn adag waa ciyaar ay dusha ka eeganayaan laba milkiile oo mid walba guuldarrada nicib yahay waana sababta dawladdu uga mashquushay masraxa labaad ee Kismaayo oo ay ka furan tahay siyaasad aan milicsi yarayn. Khayr iyo guul aan u rajaynaynaa galmudug, insha allah arrimahan u nimidna waa dhexgeli doonaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa 21kii Juun oo ah maalin dhoolo tusku bilow yahay. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Sibriya ayaa garoonka dhuuse mareeb ka soo degay dhowr saacadood uun mar laga joogo amar uu madaxweyne xaaf ku joojiyey imaatinka dhammaanba wufuudda dowladda. Waxa ay ahayd guul weyn oo xukuumaddu ka gaartay diidmadii madaxda galmudug ee waqtiga dowladdu u aasteysay doorashooyinka galmudug. Waa daahfurka tillaabooyin isxigi doona, waa bilowga diyaaradaha iyo wufuudda, waana mar kale iyo xarig jarka xisaabtii xirantay ee Baydhabo. Baryo kooban oo wafdigu joogay waxa ay iftiimisay oraahdii caanka ahayd ee muujinaysay in siyaasaddu leedahay dan joogto ah balse aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah maadaama madaxweyne xaaf iyo saaxiibadiisii ahlu sunna isiseegeen 23kii Juun. Ugu dambeynna uu ku baxay waddadii uu ku yimid sanad iyo bar ka hor isagoo aan haysanin fursad uu mar kale ku sameeyo dooransiin. Afar iyo labaatankii Juun ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa soo cagadhigay magaalada Dhuusamareeb isagoo ku degay gogol uu sii xaaray wasiirkiisa arrimaha gudaha Sabriye. Sawirka muuqday waa inuu saxiixanayo nuqullo wada hadalkoodu marxalado badan soo maray oo lagu wada heshiiyey, waana imaatin kalsooni badani ka muuqatay sida dadka qaar u arkayay, balse ra-iisul wasaaruhu sheeganayo inuu xaalku sidaa ka duwanaa oo saaxiibadiisa qaar kula taliyeen inuu iska daayo imaatinka galmudug. Waxaa la siiyey talooyin badan, inta badanna waxay ahayd ha isku tegin, galmudug waad ku soo fashilmaysaa, ha isku tegin, ma midoobayaan, ha isku tegin, heshiis ka dhici maayo, ha isku tegin, magacaa kaaga xumaanaya. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa safar muujinayay in galmudug tahay maamulka labaad ee dhulka ugu ballaaran la isugu safri karayo socdaal dhulka ah, iyadoo aysan jirin baqdin amni ku soo maray magaalooyinka Xiraale, Caabud, Waaquurshe, Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano badan, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Howlaha xukuumadda oo u socday si dardar leh ayaa warbaahinta ka furay hirar wareedyo xoog leh, walow dadka dhuuxayay ay su-aalo iska weydiinayeen marxaladihii la marayay oo aan micnahoodu ka mugweyneyn muuqaalka warbaahineed ee markaa taagan. Ahlu sunna iyo dowladda ayaa isku afgartay heshiis aan sax ahaantiisa la ogeyn balse la tuhunsan yahay inay saldhig u ahaayeen ilaa 3 qodob oo kale ah in 5 iyo 3 xildhibaan ahlu sunna ay ku yeelato baarlamaanka cusub, in la meel mariyo garaadaha saraakiisha ahlu sunna lana bixiyo xuquuqda ciidamada, iyo in ahlu sunna saami mugle ku yeelato guddiga farsamo ee doorashooyinka galmudug. Waana qodobada asalka u ahaa furitaanka wadooyin badan oo si hor dhaca u muujiyey tallaabooyinkii la qaaday, sida in dowladdu calaamayso in Dhuusamareeb tahay halka doorashada lagu qabanayo, iyo tallaabada kale ee ah qaramaynta marinta habraaca diiwaangelinta, bixinta xuquuqda ciidamada, iyo isku dhafka ciidamada. Waxaa sidoo kale lagu guuleystay magacaabista guddiga dib u heshiisiinta oo iyaguna ku dhawaaqay waqtiga ay bilaabanayso hawsha iyo tirada ergada ka qaybgalaysa shirka. Dhammaan guulahaasi waxa ay wateen dhaliilo dhinacyo badan ka imaanayay iyo shakiyo ka dhashay
tilaabooyinkii dawladdu qaaday oo haatan muujinaya kala fogaansho aan la ogeyn xididka dhaliyay. Su'aasha koowaad ee Ahlu Sunna ay mar dambe ku baraarugtay ayaa ahayd sababta aysan markhaati labadooda ka baxsan ugu yeelin heshiiska ay gaareen, waana shaki ka dhashay dalab ra'iisul wasaaruhu ku doonay inuu ku soo dejiyo boqolaal ka tirsan booliiska sida gaarka ah u tababaran ee federaalka. Shakiga kale ayaa ahaa waqtiga dalabka ciidankan oo lagu beegay bixinta mushaaraadka ciidamada Ahlu Sunna oo keliya. Waqtigaasi ma jirin askari kale oo mushaarku u dhacay, xitaa kuwii lala qoray kuwa Ahlu Sunna ee qabaailku wareejiyeen oo ballantu ahayd in isku waqti dawladdu u bilaabi doonto xuquuqdooda. Madaxda Ahlu Sunna oo dhammaan tilaabooyinkani ay shaki geliyeen ayaa ra'iisul wasaaraha ka dalbaday inuu beesha caalamka u yeero oo uu tuso qodobadan ayna ku yeeshaan beesha caalamku saxiix markhaati ah, intaasi kadibna lala wadaago warbaahinta. Waana farsamo u eg in ay kaga gudbayaan baqdin kaga timid warar ka soo gaaray dhanka saaxiibada ra'iisul wasaaraha oo ku salaysanaa sida uu u doonayo ra'iisul wasaaruhu in cid kale aysan saami intaa la eg ku yeelanin awood qaybsiga maamulka galmudug, haddii ay isku daydana uu diyaarka ugu yahay in uu ku wajaho gacan la mid ah tiibaydhabo. Hawsha ra'iisul wasaaraha oo ku bilaabatay muuqaal dhoola tus leh ayaa haatan isu beddeshay taaksi iyo tabar xeeladeedu fakar u baahan tahay. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu diidmo kala kulmay dalabkii Ahlu Sunna uu ujeediyey ee ku salaysanaa in ciidanka AMISOM ama kuwa booliiska gaarka ah lagu wareejiyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale weli u suuragelin in ciidanka Ahlu Sunna qaybtoodii loo qaatay militariga lagu biiriyo qaybta 21aad ee xoogga dalka isku dhafna loo sameeyo. Cabdullaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.